الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكوت سود واد ملك استويدن عالم كفجوكتان برنامج كي قصوين كأدمها قيب تسي أفرية طب ناد أو ما أنت صدق كلام مرتي يقولي هاي محمد عبد الرابي وجاس كا إذين سود جدني يعني جوا فكاد محمد أحمد محمد عبد الرابي كسودو برنامج كي قصوين كأدمها أو أي داود يالفربضن كحريهين سلام رهان ثانا أين معلم بوجود بنا شيكو أين نهاري أم مقلين وآدي آد أو حساسية aan taas oo taabanaysa meel bulshadana wax tar u leh cibra qaadasho u leh maanta oo inoo soo dilistaagnay qaybtii 14aad inoo soo daa aan horta aad ama san tahay adiga mudan qisooyinka way badnaa 14 qisooyin baa kala sheekeen oo wali qayb kala marka haddii waxaan dilistaagnay qaybtii 14aad qaybtii 14aad adiyaad marka waxaan jeclaanaa markii qisadii aan soo yar gaabino qisay dheer tahay aan qisadan waxa ku sheekeynaysa gabadh Soomaaliyeed oo aan muddo had weyn laga joogay aan wada sheekaysanay oo ka shee kacabaniso ragga Soomaaliyeed ragga kacabaniisa waana gabadh koo markuu waxay Soomaalida igu dhalinayay dhaaday ilaa ay waxa soo guursaday 8 nin waxa soo guursaday koo marka dadka waxay dhahay marka gabadhan iyada xun waa 8 nin waxaan wa karaan wadar iyo waahid baa qaldan marka waxay igu dhalinay markii aan wax umahay oo xumaan bay igu حقيسه وفيريان كو ان الذي قف وما تدا وشك يا سيدن ما سوفري بس نيديس وحقليسو قبل سيدس وحي كو عررين باي وي قواني قلنا اسك غشيت ان ماكسي عررت هاي ونيد في عيق مسو قلاي هاي مركا قصيده كوبات باي غشكيسه ايدو قصيده اين ماسترين هاي وحي غشكيسه انو افريتو من جيره ومركاس ايغو وينين افر قبلود او ان ما يرن ماكاس ايغو يراين وهويدي ابي قلاف دحدو قلاي كو مزي مكو محمدا تكتي muzeyga markuu maamadan ka tagtay muzeygu nahay way aabihi cido waayeen way haye marka asine uska tagay marka haye marka muxuu tagay ilmihi marka ana marka cidan u fafirconay oo hoos qabanay ku gabdhii weeyeen haye cidii asku qabti maamay cidii marka diriska yar ma cuntay u soo qaada ilmihi cuntada ana siiyay marka haye cidii ana gacanta ku hayo haye marka sida u hay ba wiil oo qaraabadana maalin soo boqod marka haye uu muusiga maamada way iga tageen maxuu maxaa dhig u dhaxdin jiray miin dhaxdin haye gaajo waxa ay wax kala ma haystay dad haye marka lacag uu nasiyay iyo marka raashin soo gato dhay marka haye raashinkii ana soo adeegay cid raashinka u dhigay cid sidii ku noolayeen ba wiil ku xulay maaday inuu u guursado markaas iyo damaacay kala damaac baa galay uu wasqas guursano cidan saan gacanta ku hayno gurigaana qayb ka daga marka aan markii maamada iyo duqo ay kala tageen ciyaalku mid ahaan ma raacin miyam iyaguna meel gaar ah u dhaxay ilmaha dhan meesha halka duqina meel buu dhaqaaqay maamada meel buu dhaqaaqay korka maamada dhaqaaqday demseeyga asbuuc buu ka dambeeyay oo iska tagay oo sin iska tagay haye daa wax islaadi maamada ka way soo noqon doonta maadaama aad tagtay haye wax soo noqday in ilmaha soo noqdo malaha malaha marka gabadheeda marka gacanta inay qabsatay ilmihi ha bay wax u qabatay haye een eedida marka ku dhigay bay cuntada u soo qaadaa maadaama cuntada cidii dhamaatay haye wiilka markuu saacaday wuxuu dhahay marka qaraabana way hayeen wuxuu dhahay bal maamada iyo cid maadaama muusiga tagen bal maxaa dhibo jiro waxa uu ku caawiyay markii inay gaaji jirto haye lacagna uu sii su'aadeegtu dhahay marka haye gabadhii uu su'aadeegtu marka haye adii abbaar buu ka maqnaayay uu soo noqday marka haye wuxuu dhahay dadna ka waran sida nolosha ku nooshay haye wiili wixii aan siisay wiili iska yareysana haye gabadhii uu geesoo baxay marka haye wuxuu maadaama ay labadii waalidii soo noqolayeen manan cid ka soo qayb noqdo oo nadi ku guursada ku guursada haye marka gabadhu marka guur way gaadhay adii 14 jir markaas haye guur way gaartay wiil waxa dhaa marka haye dhaadi way ogolaatay iyadoo markaas leedahay walaaladaada hadii ay ku dhargayaan inta lagu siinay wala baahida banaanka ay u bixin haye iska dhay haye way ogolaatay marka haye markii ogolaatay maama eedii oo tagtay markaa ku dhignay haye ay u sheegtay arintii haye maamadu waxa dhaa ninku waa tuub adoo ku dhicir waa ko maamadu waxa wacay markaa walaalkeed haye muusiga dib u soo noqday markaa duqi haye wuxuu dhaa ninkii aaway haye waa intaas ku leeymaad waa hebel hebel baa taqaanaa haye markii dambaalo waa wacay markaa haye guriga loo yeeray haye gurigu waxa dhaa sabar u timi Allah markaa di cidan qalaaska ka dhaxfay ay sirabtay haye maye idig ma madama ay joogin cidna waan ka nahay dadal ma aan nahay taas darteed aan gabadhu jeclaaday sax wax qabadkeeda iyo afar gabdhoodii ka weeyeen bay gacanta ku haysaa wiilii haa gabadha lagu doon haa muusiga wuxuu dhaa markii wada hadlay markii wiilkii way isku aqbartay markii haa
maamadi arinta maqashay soo noqotiidane ko oo dhaadi gabadheed way yartahay qofna lagu madaray xin la xog badan balid hay ah usay wuxuu dhawl somatig haddana leedh ka bax ko gabadhaan dhalay anaa meel maareenay ko wiilkii lagu dar maray hay wiilku waa military waa ciidan waa ciidan hay marka fasuxu haysta marka ay laysay door bulood ah hay mas gurigii oo ka qayb noqday markii runtii oo reerkii reerkii oo guriga deegay qolka deegay isii gabadh markii lagu daray haye fasaxay oo dhamaad markii haye maamada dib soo noqotay markii haye soo markaas xaalfooda museega dhaxdooda gaayo maamada dib loo soo celiyay oo xuray gabadhii waa laga dhax bixinayaa xiradeedaas iyo noqonaa militarnimada haye gabadhii waa gudanaya haye sidoo gabadhii ku waatay markii haye waxay dhahday gurigii markaan joogay noor raaxan ku noolay haye xirada militari magaan tagay ciidanka ka noqotay dib markaas soo bilaabay dhahday ko بس وان يرحمو صديق هذا وحنا حسوس تايدا وانا يرحمو صديق بقى مرلانتي سامح حري ملتريكا صباحي هاي استال زور راسي ذي مركز وحنون وحنز رامينا ولا عهاي هاي مركز استال كي ماضي بقى دكتور كوحدة هي ولا عن واد هاي ديكا هوس ويوسي دعاء هاي مركز وحكو في عنو هاي إن الدويين أو قوس أو فرنس يعماشو فروتس كراس يعماشو هاي دكتور كأمريكا تريد صوقاتي حافظ يدي قوس أو نقدي هاي waxa ku dhacay ninkii guriga jooga markaas iga soo hormareen haye intee aad u dhameeyay ambarlaantidu waxa la maayay xanuunsaday dadii dadka istaar u tagay dadka saaray u soo qoreen haye oo isoo waday dadkii wiil imaad u dhahay haye wuxuu dhahay gabadha maxaa ku sheegtay u dhahay haye in xanuunsato ma sheegay wiil haye waa dadkar markaas ajnabi asna haye haye dadkii u aanantay haye wuxuu dhahay waan ku xigaa hadda mar dambe xaaskii ay ku imaato aad daaweeyso haye wuu soo waday haye waxaan ku qabsay dad maxaan sameeyo oo amarlaantaada aan sameeyin oo again bixitaankan caafimaadkayga ka darnaa markaas dad ama amarkan haa uu ku soo horjeestay markaa wuxuu dhahay ma bixi kartid xeelada lagu ma ogolo marka military wuxuu leeyahay marka checkpoint yar ay leedahay meesha oo xafiis oo ee iskara haa ninkii uu sheegay wuxuu dhahay tii xaskayga bixi saaratid haa aan adeega keen meesha aan ka adeeganeyso adaa u maqan haa markaas waxaan u leeyahay ninkii saddexad uu ahaa xeelada xeelada haa ninka markii uu qaaday markaa haa gabadh walaashiga markaas aan niyad u yareed ay soo booqatay maalin haye gurigii aan qayb ka dajiyay haye gabadhii markaa way waxay dhahday markaa waan baxayaa safarkeena dib cid uu noqonayaa haye wala dhaweysaa markaa aad boostada jid geysaa walaashiga oo macsalaama aasiisa ha oo meesha uu soo noqotay asaa markaa xatay lacagtii diiwo dhaga gabadha waa dhaweey ah dhaweeynu dhalaagay oo lacagtan gabadha si saas aan ku baxdo diin madama ay noqonayso haye annu haas dabal madam uu lacag ugu sii museegaado bal gabalashaan sii raacay ee postajada la sii tagay haye postajada aan tagay gabadha sii ku dhibay haye waa soo yartaa marka ay u magaalada in badan ka maqnaahay haye soo bixin magaalada tu bal soo yar waa sii wixii soo u qaba karaa meesha kuwan ku yar wareegayna haa haa tan yar aan kala ahay lacag aan taas keeso iibsaday dib aan u soo noqday guriga marka haye waxaan tan la kulmay dad museegayga saxay oo asina fadhiyo qolkii haye kaas gurigeena haye guriga abahad fadhamisa guriga gurigeeda iyo guriga xafadoodi militarigeeda oo dib u soo noqotay xiradii haa edwati baxay walaashii haa haa markii soo noqoto qabtay markii hmm wuxuu dhahay waa markii labaad aan marlaantii baxay haa meesha markaa dhaawac uu gaarsiiyay dad markii u jigdilay u idirtilay haa markuu ixraahay ixraahay waan yar xanuunsaday waxaan u orday dad markii nafteedana la cabsaday inuu soo idilaan ka cabsaday baa waxa uu gaadhay markii nin xarada noo diris loo lahaa markii militariga sameeyay haa bis inkii aan markii soo baxay ku qeyliyaasay markii haye labadoodu hadana sfeerayna dad markii military islaahay haye adiga ma qabta haaska mas anaa qabo soo bixi baran haye hadana wuxuu mar labaad igu qaraacaya si u gal kartaa guligan oo banaanka u soo bixi kartaa banaanka ku qaraacaya haye waxaana waxaanu soo yeedeen suxun bay idris hadana wal cabaanahay haye way is qabsadeen markii hadana labadoodu hadana ugu qaraacay wari uu aad geysay soo markii sax markaas telefoon yar haystay tooslaa muusiga bihi ka wacaynaaday haye oo sheeg arintii haye sheega ma sheego maadaama haye wulaahay goon wadanaya gabadhii maadaama saaw dhaqantay jirkeedana waa dhaawac ba ka muuqdo haye bis adheere ma tiri waa soo gashay si waxa u bixinay dad meesha jooga meesha haye dastuur ay leedahay haa adigu ma goor soo wadaa ninka waxa qabtay markaa xirada iridada hore haye amar laan gabadha ma bixi kartid laa ninkaas u soo amraa waa haye oo xirada qof ka istaaxay ka jiro haye asa markaa ninka saddexaad waa haye inkii uu soo wuxuu markaas musaygu la bixi karin gabadhiisa dib uu soo noqdo wuxuu dhahay waxaad amartay meelaad iridiga celiso anuu gabadheeda wato mayuu yiri meeshaan sharci leedahay mala gabadhaada ma bixi kartid anaa qabo anaana meeshaan kaa bixinahay ee iska joog adin uu yar dejiyey marka markuu musaygii gabadhii dejiyey wiilkii dejiyey musaygu sadegiiso
ويقول لك أنا أقول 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 لك marka Nairobi kamid ka noqonaysa Nairobi ka qayb ka dhinaa meshaan aad dhisatay waan ka guuray waan ka raaray waxa haya oo isoo waday dhaadi wuxuu dhex keenay meel aan Soomaaliya garneen ko oo adoon kili ee dagto haya waxa meshaan aad joogaysaa meshaan ku noolaa ko soo meshii maan dhin oo dhig ku bandhay xaalada lagu ku dhibay inta joog leh daaris ka warwareeg fasaxa leedahay meshaan aad galo dhahay meel aan Soomaali joogay oo meel aan Soomaali degnin oo meesha xaalad ciidanka markaa Soomaaliya ku dhawayd Somali hay wajiga wajiga nasa Somali kuma Somali ha ku dhigra Somali ee markaas xeer Somali ku weeraray sanad ka dib sax bis meshii ugu soo taga markaa meshii uu keenay markaa Matula mise waa isla xeer ciidan Matula yar markaas oo adoon yar kale dib guur la markaas ha waxay dhaad markaa markuu ugu soo tagaa guur dambe sidaa dib uma soo noqon ko telefoonka ka soo waca wuxuu dhahaa aniga shaqaan ku jiraa ana iimaanahay haye wax kale uma dhaw haye meshii ku rafaade lacag go MPS ay ku soo diraday oo markaas oo ka usoo gida wixii bilkeedo ha ha waxaan u sanaya adoonta wuxuu ka u tago wixii dhayn adoon baa taqaana dib oo dad saas ku saaciidey maaha mar marna ku maadmaan wada beereyska aadaan ha dad nimal wadantiisa intiisa wax isfiirnaa malaha aadiyan habeenkii magribki aan adoon mar imaaday oo ajnabi ahay wuxuu dhaa markay maalmahan adoo dhiliisa ku jiday maxaan u san tahay waxaan u sanay dhahday sayid noo u tago oo si darsanayay een gaarina iraadisi ay geysi magaalada ay dhaadeen haya bal istaal iyo aan ka raasada wax markaas aan isku dabiibo haya hayuu dhaa markaa gaari uu keen markaa uu soo waday wuxuu keen markaa meeshii ku dhignay magaalada haa ninkan wuu la socdaa markaa gabadhiisa xaaskiisa ina soo waday haa waa la soo sheegay yaa soo sheegay wuxuu dadii jeeriyanka u sheegay dariska haa haa nimba wataa lahay oo ee qaanin oo heblebel lahay ilaa iyo magaalada uu sii socday kulan weyn aan xanuunta haaskada maleenina haa isla markii gaari uu soo dabaqatay ninkii wuxuu xiray ko wuxuu dhay sharciyo haaskii soo waday aan ka raba waxa xanuunta ah adiga ma qabto ko aniga soo dad muslimaan ahay dhaqankeen ma taqaana oo ma maxuu ku dabaray haaskii mar haya bis ninkii deegu sharci loo qaanay waa la xeer maray dress ba loo faa dowladu staff jifto ku soo tagay sanin meesha ugu tagay ka bis marku meesha ugu tagay gabadha aabeed ay waa maray haya u dhaa gabadhaad dad baan dhex dajiyay waa ajnabi anuu has dhahay dhaqankii oo way ku wareereysa laakiin dadkii dhaqan faanto adoon bay gabadhaad noqotay lagama kala garanayo ka marka gabadhaadu staalkii jifta iska wado dalaaqada ma ka doogina haya lacagtu meherkan waa ku soo diraa haya sidii gabadha ninkaas ku furi koobad ayuu sheekaysaa ko ninka militariga haya marka ilaa 7 nin kale kulow oo iga ma sheekeynin iyadoo markii si diwaan sadahay xaaladad bay qirinno is markii sheekeynay ninkaas ku soo marsiin iga muddin beeni dad nin igu dib i rafaadi mar inta kale way igu guursadeen dib ma imarin laakiin waxa uu maraysaa hal wadeen ay soo raacay wayna yarayd wagaas zaid boo yarayd way dhashay hal cunig aan dhaadaaday cunigi ilaa hadda haastaa wax kale ma dhaan sax toban kale oo soo guursadeen ka ku sideed yahay qadar quran ba jirta oo aan laga boodi karin een wax kastana sabab buu leeyahay sababtu waa magac loo bixiyo laakiin qadarta quran wixii la qoray sheegayna Soomaaliya dadka markii uu yaraay laakiin waxa uu la saaxiibay fahankii aan marka xaalad hadda sida ay ku sugan tahay gowrorto way aad way fiican tahay alxamdulillaah waxa soo guursaday kalan jin dadkan ka yirdego nin kalan jin aa guursaday nin mukaan baa guursaday Soomaali waa ninkii ugu horeeyay dad badan oo luqada kala duwan يعني دات كينيان كينيان كي يلا سومالي اي دات ان سومالي اهين غور غورسات دوله marka luqadaha badan ay garaysan lan rag soo guursa luqadaha hadda way taqaan soomaaliga marka waxa uu maraysan in koowaad inuu soomaaliga luu soo guursa laakiin oo aadi soomaali hadda ay garanay ninki soomaalida banacsi ah wax soomaali ka dhan ka soo guursa laakiin kasoo asan kinyan ahay ninka soomaali uu guursa hadda laakiin inta dambo ninka soomaali isku hadal jiray inta ka soomaali uu gal jiray aniga hadda aan tiido idinkii ugu sheegay luqadda ingiriiska ugu sheegaynaa sani su'aalku ma hadlinin
ولقد كلمك هذه مركا وحالة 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 وحالة